balbuuso biyaha jirkiisa halka dhig beelaha isaaq sida hada jecel oo kale ciidamada ay soo gurayaan meesha ay u soo gurayaan waa laasacanood waxaad ka hesheen baaldiyadii waxaad laasacanood ciidan beeleedkiina ugu soo guraysaan waxaad ka hesheen baaldiyadihiin taas waa halka dhib uu ku yaryahay buu ku yareeyeybi adiga dhib daarood ah oo harti ah nin mas-uul oo meelaha ciidan beeleedka keelay والله رجع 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 إلى بس كعب صدق قلب كاسير وايتها لقى وحي روب الله قل إن شاء الله آه هو الشعور اللي نحبه هسه هم هسه المساكين براكو بعد بعد ويو يداو به وح أقرب الله ماشي كحية أرود بعد أوكل أعرف سنو ولا هم هسه ينو بينو هسه ورواد طلع وارده يداو وحي باهيه maanta inta loo gurmado in milaca iyo dayaca iyo halaaga ay qabaan laga kaxeeyo guryahoodii la geeyo taaba intaasaa ka odhanayaa waqti kulul baynu joognaa waxalla waxayna ka xubin ma jiraan waxa la weyro hagaagayaan jawga dabayshu way bedelan tahay aniga niyaddeeda kuma jirto wax dhibaato oo dambe idin soo maraysaa jirta maalintii koowaad ee xafladdu bilaabatay niyaddeeda waxa gashay saacadda waxay laga bilaabay waxa rabtaan baa soconaya marka ogaada hadda iyo walba niyadaada wax fiican u sheeg xoogaa masaakiinaba halkeed ku barsay iyagunaaba way iska carari doonaaba waa la saari doonaa dhibaato wax mashruuda weyn ha u arkina ama marfaca ha soo tuuro habar ha ku dhaco ama aqal ha ku dhaco maba rabnoba aqal kuma micnaa hooleeyay si duba markiiba la dhisaa waa dunida gaagaabnaaba u badan yahay hadibe kuwa sookhiyo quruf badan baynu ka dhisan doonaa insha allah aad iyo aad iyo aad badan baad riyaalo baadsantiin khayr badan allah idin siiyo waa intaasoo dadaal oo aynu ku sii daro wax walba weyro hagaagayaan sidaa muwaadinimada wadaninimada idinka muuqata saasaa inoo ballana khayr badan khayr badan khayr badanna way idin rajaynaynaa ilaahayna waa ina xafidayaa kulligeen marxuumiinta hadda halkeeni xasqulo kale lagu magacaabay waa mujaahidiin waa maxamed caliyadooda yuqliyahay sheegi jireen oo kale qaalooyin baynu dhisi doonaa insha allah iyaga xaq u dagaalay kuwa qaranayo la dagaalamayeen kuwani si saxaabay u shahiideen taallooyin baynu u dhisi doonaa waxayna tahoda saasay yihiin waxaa jibay naga dhulbahantaa naga dhulbahantaahi waxay nin waliba nin waliba wixii uu liso waxa dhow maali doona haddii aan la yidhaahdo haddii qaar samilak shaaleeya waynu yar qoraynaa laakiin nagaaba isaga shafaaco qaadayna waa tolkeen khayr badan baa idin rajaynaya aad iyo aad waad u mahadsantihiin waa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 
dhashay isoo yunitka hubaysan buu dheeriyay halka soo fadhiyay kuwa kale wasiirada leh ee xildhibaanada leh shaqada ay hayaan ee magaalada gudaheeda ka hayaan ee furfur leh ee dhibaatayn leh baa wax walba iragaga karaadadu ducay leeyihiin oo karaamay leeyihiin karaamadii way idin fareen saanadii iyo imkaaniyaadkii ciidana way idinoo dhiibeen xabadda aynu galno oo aynu dhammaystirno saddex mas-uul mid unbuu ku dhammaanaya waxa faraad oo jiraya ma jiraan lambar kow innagoo ku adkaana deegaankeenna inaynu difaacanno oo aanu odhan maayo gaatimaanu tegnaya bur aanu tegnaa toonne cadaalad darada iyagaa laga raacayo damaaciga ee aynu xadkeenna xaqiijinno aynu guumaysiyo intii la baaral aynu tagno waa qodob iyadoo laynoo xoog sheegto oo aynu badda ka tallowno oo harti waxbari jiri jiray aynu noqonno oo dhulkan isaa qaato waa labo waa saddex iyadoo ina biixi iyo intii kula socota ilaahay caqliga ku soo dejiyo ay ciidamadooda inagala baxaan saddexdaa masalmidun buu ku dhammaanaya waxaa faraad oo la yidhaahda somalilan iyo dhulbahante iyo harti iyo fiqishini baa isku soo noqonaya oo deegaanadan ka dhexaynaya ma jiro ragga dhulbahante ee weli ku sii maqan lahayn hargeysa horta taasaanu caddaynaya saddexdaa wax ka soo hadhaya ma jiraan intaa haddaan ka gudbo carabka waxaa aad loola dhacay in cambaashi ciidankiisa keliya annagu de siyaasi baa unahay oo xaaladdan ka warhaynaa waa ciidankiisa iyagoo askar way amar qaataan isagu shiqsi buu yahay siyaasi baa inaga maqan oo wasiirheli oo xildhibaana leh oo agaasi dhiijiyeleh oo saraakiil leh
intaasi nin waliba uu shaqeeyaa nin baa wuxuu war hebel waa isla hadashaa suuno dadku waa isla hadlaa anuu asraarkan dheera in aan baashayso unitka hubaysan buu dheeri halka soo fadhiye kuwa kale wasiirada leh ee xildhibaanada leh shaqada ay hayaan ee magaalada gudaheeda ka hayaan ee furfur leh ee dhibaatayn leh baa wax walba iraga gaxo dhammaan ciidamadeenasi ku dhex jira oo caadaqaato dhan ayuu yeedhaya waxaan rabnaa in liis hebel iyo hebel iyo hebel le la soo saaro oo qofkii dhulbahante iyo fiqishin aan caddayn ee aan odhaanigu mabda'aygii waa kala goostay somalilan la yidhahda hebel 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 waa dil isimada taasi aanu ka sugaynaa magacyadana innaga u soo gudbinna haddii wax ka qarsoon yihiin taasi waa intaa haddaan taa ka gudbo dabarku waa dhan yahay hadal waa kii gaaban ee la garto maanta waxay taagan tahay maalintii sayid maxamed cabdulla xasan uu daraawiisht kaanba bixiyey taleex ee koofi culkiisii iyo dulmadaba ugu dirayey booskii ismaaciil mire iyo daraawiishta waxaa ku jira garaadada booskii daraawiishna idinkaa ku jira iyo ciidamada harti iyo fiqishiniye deegaankan ku sugan warku wuxuu ku dhan yahay annagoo taleexnaal jahaad taladii soo qaadnay 700 oo darwiish togatay neefdoora sayidka iyagu tuuna yidhi turu ku heensaynay kiishada ayntuu noo tabaday loogu tacab qaybi ilaahay ha taaban taabiye ducada noo tuugo karaadadu ducay leeyihiin oo karaamay leeyihiin karaamadii waa idin fareen saaradii iyo imkaaniyaadkii ciidana waa idinoo dhiibeen xabadda aynu galno oo aynu dhammaystirno masiibo qaran oo maaragtay aad u baahan u baahsan oo dhibaato weyn baa meeshaan ka dhacday dad baa ku dhammaaday dad baa ku barakacay dad baa hanti ku waayey dad baa maaragtay haddeer weli alaana u liita wixii ku dhacay dowladda qaranka soomaaliyeed oo uu u weyn yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda kabineetkeeda oo dhan iyo xildhibaanada qaranka oo dhan waxaan ugu baaqayaa masiibada qaran oo meeshaan ka dhacday oo weli alaana aan xal loo helin oo aan weli laga jawaabin oo aan weli maaragtay gurmad looga samaynin masiibadan webi waxaa weeye waxaa fatahmay masiibo weyn baa timid waxaa fatahmay maaragtay daad baa fatahmay togan 7 oo abaar ah yaa togan awal soo martay 7 abaarta ahayd qashin iyo ciid iyo wax walbo dhan baa ka buuxsamay sistamkii tog ahaaneed oo uu awal ahaa wuu ka baxay markay imaadeen daadkii iyo nimcadii ilaahayna waxa uu noqday maaragtay tog aan waxba qaadin inuu heer magaaladii ku fataho 3 kilomitir oo isku weer ah oo maaragtay biyihii maasheeyeen in alle inta u dhow guryaha hadda gadaasheeda ka muuqdo waxa soo gaaray waad aragtaan dadkii ku jiray waa dhinteen qaar togan gudihiisa yaa laga soo saaray ummadda soomaaliyeed iyo caalamka iyo dowladda federaalka iyo in alle intii damqayso oo dun iyo jiir naxaa ku yaal ama caalamka oo dhan intii wax geli karta ama wax maqasho ama wax aragto in togan iyo maaragtay masiibada ka dhacday oo degmada baar dheera saamaysay shaqo wanaagsan anigu waa idiin imid waxaan idinku imid inaan dhibta in la arko waxaan idinku imid inaan idinku qaylo dhaamiyo meel kasta oo maaragtay codkaygu gaaro waxaan idinku imid in aan dowladdu indhaheedu ay xagga soo aadaan hadda waa ka indhala'dahay ay indhahaedu si fiican u soo arkaan dowladda federaalka degmada baar dheere waa masiibo qaran suuq ma jiro maaragtay isu socod gaadiid ma jiro buundo la gudbo ma le xaafadaha go'doon ah weli alaana maaragtay gurmadkii shacabkii iyo bulshadii oo aan tabar lahayn oo tabartii ka daashay baa isdhex ordayso dhismo maaragtay burburay meesha wixii looga bixin karo waa xoog qaran iyo maaragtay taageero qaran si fiican
إن أي معركة حقوقها اللي يسقول ليها دق ما كستي تقول كستنا إن لا يسقرب قبته وحن هل كان وقام هاد علين هيا دق ماذا لوق قدوميها دق ماذا لوق وقفر فرعون ماركتي انتي سوغر متي اوغوري او لاك توان كنا اوغوسو تورع ديغان كان كسو اروري يا دغمدا بلد حاو او ايادنا غودوميهده يو ان محل يرا علماء الدين كي بلشده او اسكو تاشي سو سميسو سوغر متي ان الله 23 كن او دولار ايادنا سو غارسيين دغمدا بلد حاو يا بلشده جوقتنا اد با اوغ مهد علينايا الحمد لله مانتو وحان كو فرحسنا انكو نظافتي سوق وينا او مغالدا نظافه ان كشقينا انو خليبانكم سو بوقدو waxaan halkan uga mahadcelinayaa ilaahay subhanahu wa ta'ala oo nakarsiye inaan dadkanaga u shaqeyno mar labaad waxaan u mahadcelinayaa xilibanada oo maalig ah oo hooyada deegaanka ah oo xilibanka deegaanka ah oo kalsooni far badan dadkan ay ku qabaan yaan soo dhoweyneena meeshan xiliban anag iyo kambari magaalada ka shaqeynay nadaafada juba kambari lahaa iyo anaga maamulka degmada ah iyo hay'ada samafal ah oo iskaashaday baa nadaafadan ka qayb qaadanayno oo dhismaha wadooyinka inaan hagaajino bulshada rayidka ganacsatada culimada diinka intaas oo iskaashanay waxaan ku ka qayb sameeyay magaalada nadaafadii oo waad aragtaa wadooyinka